السلام عليكم الأليقة قالقة ما أنتو حربة جبتر كان مهم كاين إن كادلو فان فورك وقتي أنتو هاي أوي سواسو عنين إن شاء الله probability يا ربا إن كادلو probability يا قيحتان كيسا يو sample space يو حيابا و sample space كوبيني هاي يو experiment محلي هذا يو element محلي هذا يو conditional probability additional rule of probability mutual exclusive وحيابا هاسفر بضن أيرنا إن وهذا جبتر كان runaanti probability waa jabtarada ugu muhiimsan xisaabaadku waxyaabo fara badan oo idinka saaciidi doona marka waxaan rabaa insha Allahu ta'ala ina wax badan igala fahmi doontaan marka buugaagta laba qayb oo kala qaadan counting procedure na way dhahan annadu waxaan ku hormarayna qaybtan counting procedure ka amal factorial aan ku hormarayna horta factorial waxa la yiraahdaa a products waa taran taran hadda ma qashto xal yiraahdaa laba shay marka la isku dhufto wax ka soo baxo iskood product yaa lahaa of every whole number tira kasta oo idil from 1 to n macnaheedu waxa waxaan waa soo wadeena ilaa meesha ugu dambeysaan geenina in this definition book kama qaadan qaxitaan kan laakiin concept aanan ka wadna laakiin sida caadiga book aan isticmaalna oo manhajka dawladda marka waxaan rabnaa tusaalahan marka rabno inaan qorno factoria calaamadaas waxaan naqaanaa factoria la calaamadaas calaamadaas waxaan ugu yeerina factorial ugu yareen calaamada subax ugu yareen factorial ilaa dadashadu waxaanu markii inaan number 1 xalino su'aash ugu horeeyso oo la yiraahdo 5 factorial 5 factorial seen ku xalinaa ustaad 5 factorial seen ku xalinaa waxaan dhaynaa waa furfurayna the last one aan geenina mar walba minus 1 leh 5 factorial waxaan qanaa 5 lagu dhiftay halka jar 4 lagu dhiftay 3 lagu dhiftay 2 lagu dhiftay 1 okay شان افر كوليف ولا باتن لا باتن صدع كوليف ولحدن لحدن لابا كوليف وبقول يو لباتن وانا ما تتصوما كان عدنا فيري تان فاكتوري مو هو طبعا لاغو ديفتي سغال لاغو ديفتي سيديد لاغو ديفتي تدوبا لاغو ديفتي لح لاغو ديفتي شان لاغو ديفتي افر لاغو ديفتي سدح lagu dhiftay labo lagu dhiftay hal soo marka intaan sameeyno maxaa u baahanahay jawaab u baahan ma ho isku dhif marka intaan isado 10 times 9 8 7 6 5 4 3 labo waxa soo baxayso 3 6 labo wa 3 6 labo صدح لح لابو سيديت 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 ايفر ايفر جوابتا انو صبح دم حواس هذا وجوابتا قدام بيسو وان ربنو انان كسو صار نبرتان اوكي this is 3 factorial كورا صدح times 2 times 1 صدح لابو قولي في ميقواي لح صدح دراد المركز صدح factorial وحيكون قدون تا لح يكون غنيسا ustaadu marka waxyaabaha muhiimka ah oo la rabo inaan xusuusnaado waxa kamid ah 1 factorial dairected wiiliga allah 1 la lamid ah 0 factorial dairected nu xulamid ah 1 la lamid ah waxaan specification is allah inaan xusuusnaado taa isku daya waxaanu marka inaan ka hadalno wax la yiraahdo permutation permutation is ka waa caadi a different ways wa habab kala duwan in which hababkaas oo a collection of items shayo kala duwan oo la isku geeyay can be arranged loo habeyn karo waxa nidaamka iyo qaabka loo dhigi karo ayaan ka leena kan sida caadiga ah saana loo qora n permutation r furfur marka waxa loo wela n factorial oo loo qaybiyay n minus r factorial ustaadu marka waxaan rabaa inaan wax kalaan wax yar xogaa aan ku darsado concept macquula n b r oo kala fiiri kasoo qaba meeshaan number waxa loo qaataa mar walba kan waxa loo qaataa tirada badan loo qaataa kana waxa loo qaataa tirada yar loo qaataa tusaalan iskuul ayaa waxa joogto 20 arday waxaan rabnaa inaan ka xulano 5 arday marka labadan yaa weyn kana weyn kana in loo qaataa yaa yar 5 ta yar aara loo qaataa indhas ma garateen kaas ayaa jira permutation ka marka su'aashan fiir ustaadu n permutation r waxa lagu helaa n factorial oo loo qaybiyo n minus r whole factorial waxa lagu su'aashan fine waxa soo yeesha the number of words can be formed eragan jair imi sahab ayaa u dhigi karnaa macnaa this one kan waa fudud ya count madax aqtarinana ko labo saddex afar shan way which means shan factorial way shan factorial da furfurna muxuu noqayay shan times afar times saddex
تيمس لابو تيمس هل مركز شان افر كوري فوا لباتن لباتن زد كوري فوا لحدن لحدن لابو كوري فنوا بقول لباتن بقول لباتن كوري فنوا بقول يلا باتن كسيدا سيدا دراتا مركز ارجا جاير وحلوها بين كرا بقول يلا باتن كا كاسا وحالي دا برميوتيشن لو يقانا اذن كان ان شاء الله اسكو صوديا ارجا ليرهدو سن ميقاها بالله بكرة أرجع ليرهدو يونيفرسيتي يونيفرسيتي أصلا ميقاها بالله بكرة صاحبي يال ولا ليال إذا كنت جيدونا جنال كنا نوكالك عدون تان دتك وصاحبي بدا نقرسي دون تان إن شاء الله السلام عليكم.